ما كان شقين كرا حنانا ذا دتك واوين ويسوكو شرا رقية دمر ولو دمر كو بدنيهين وادد سيد عيالك أوكاله دايبرك لوغا بدلو دايبرك هو بان بس كوي عرفت الله حيو محفايد بسم الله الرحمن الرحيم أرنتا سي مبنانا وحاران صوبتنا وحوي أصلك labada jinsi ragga iyo dumarku inuu midba midka kala awradiisa arko jirkii sanad taabto isagu ajnabi ka ah shariicadu waa diiday nusuus calaado quraan iyo sunna leba lagu diiday tayib hadii la diiday oo quraanka iyo sunnadu asal ahaan diideen wax daruura ama jirtaa ila wixii shariicadu diiday marmarka qaar kood bay daruuro iyo dani kugu qabatay u banaanaato Sooma sidi baxti la cunayo kala nafu ku geysi marka daruuro ma jirtaa waa jawaabtu waxa weey daruuro ma jirto wax daruuro lagu banaysto gabadh muslimada inay dadkaas oo ragga intay awradooda faydo oo u qabayso oo xafaayada ka badasho oo awradooda farfarayso oo halka wax ka raadsato ma وكذلك ننكينا والمد نين مسلمة إنو دمر دقيئة انتو دحقلو حال كا إساونا محوة هاي حول كرة سيدو الرزق كقلو هاي يدنا وحوي وحبا نان ما وحد ضرورة كليفة يسنا مجرتو وحد ضرورة أولو دلشان مجرتو طيب دين تينا عجائب تيدي كميتا هاي سيدان رقل بيتك يقال هذا الدقن كوضا وقال دقن في عنا shakhsigu haddu hawshiisa qabsan waayo da ama cudur la qabsan waayo asalku wax weeyaan haddu nin yahay inay haaskiis ay awradiisa u qabayso hagaajiso saxaradii waxan ka hagaajiso waa haaskiis laana labadooda awradoodu way isu banaantay Soomaa haaski haday ku dhacdana asal waa ninka ya ninkeeda waa tayib hadii la waayo ninka tawar gabay ee duqoobay rag qaraabadiisa ba hawsha qabanay hadii la waayo duram dumar ka maxaarimtiisa qaraabadiisa haas male arur wiilal ana male gabdhihiisa ama dumar ka maxaarimtiisa ama habariyartii ama eedadii dadka ayna una guursan karin ee maxaarimta ayaa marka isu taagay hawshiisa sawaba tayib marka diinteenu ilaahi fadligi tabaaraka wa ta'aala ruuxu haduu caruur leeyahay inay caruurtiisa ba ku filan sooma ruuxu markuu caruur leeyahay oo uu doobo gabdhihiisa iyo wiilashiisa ku filan inta ay qabriga kaga hubsanayaan iyaga u taaga mana sanayaan sooma laakiin aafada reer galbeedka ku dhacday waxa way qoyskii bay burburiyeen yukhribuna buyutahum bi aydihim kuri iyaga gacantooda isku burburiyeen qoyskii markay burburiyeen ninkan iyo naagtan wada jooga caruurtay dhaleen waa ka dhaqaajiyeen labadoodii markay duqoobaan xageen la geeyni marka dawladda masuulka abaal leeyahay meela waxa loo sameeyay marka lagu tuuro dad shaqala loo sameeyo kuwaas marka wuxuu hagaajiyo oo wadwado oo muxuu ahaay cuntada oo hagaajiyo oo nadiifiyo oo dawladuna mushaar ku siiso annaga hadan muslimnahay dad yar umba arinka looga baahan mooye ruuxa da'da ee muslimka waa mustakfi bal markaasuu ba boqor yahayba ya hooyo caruur dhash oo sariir fuushay ayadoo sariirta saaran bay amarka bixinaysa boqorada soo saasma wiilkeedi iyo gabadheedi haduu caalim yahay haduu boqor yahay haduu madax yahay haduu wasiir yahay saas u kashkashleynaya ila oo qabriga kaga hoosado ma nasanay soo saasma bal diinteenu fiirsada ayagana waxay wehel uga dhigeen marku ruuxu saa u doobo xafaayad laga bedelo iyo loo qabeeyay iyo raashin afka loo galgaliyo kuma file ruuxi moral ahaan inuu u noolaado u baahan yahay soo saasma marka ay baa wehel u ah warka murtidis warso kama dhaqan fiicnin warso kama dhaqan fiicnin ilaahay ay ku dhaariyay waa ka dhaqan fiican
laakiin waxa la inagu yiri waxa meesha kuma haysan inaan soo raaca markaasan dabar culeynayna wuxuu xumaabaan wax moodna waxeedna fiyanaana waa ka tagin almuhim warka aan ku soo noqday jawaabtu wax weeyaan gabadha muslimada iyo ninka muslimka waxa noocaasa kamar shaqeyn karaan laana kashful awraad iyo ruuxa ajnabiya taabashadii وحاس اطلاع العورات وحاسا كدلنيا وحنا شريعه واديد ولا ضروره واحد ضروره وكلفيسنا ما اي جيرتو waxay kaga hadlaan culimada muslimiintu midalan hada dadka qaar kood su'aasha waxa ku jirtay waa dadda oo xafaayada laga bedelay waxa laga yaba gabadhu inay su'aashidu ku saabsan tahay dadkanu dad dareen laba ma waa niman sax laakiin dareenkiin nimaba kuma jirto saas daraadeed awradoodan anta taaban inay waxaan qasnayno sheekh dareen ba kama jiro meesha wama taa jawaabteed wax weey ayagu hadayna dareen lahayn soo adigu dareen mali saba war hadu sanidin arkayn hadiidka culimada qaar kood ay taxsiiniyeen hadu sanin dhoolkan idin arkayn soo idin kuma arkaysan buu nabiga sallallahu alayhi wasallam soo saasma marka islaas ma saxsana u fiirsada ruux nool oo nafi ku jirto iska badaay culimada inuu waxay mas'alada kaga hadlaan meedka muslimka meedka dhaqidiisa markay ka hadlayaan dumarka ayaa dhaqaya ragana ayaa dhaqaya rag baa dhaqaya oo waa meed oo dareen ba ma lehe ma dumarka lagu fasax ragana rag lagu fasax maya meesha dareen laga ma hadlayo laakiin awrada arkideeda iyo daalacashadeeda mas'ala kala ama dareen hajra ma yusan jirin ma la fahmay marka mas'aladaasi waa mas'alo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku baraaruun khaasatan dadka qurbaha ku nool wallahu a'lam.